مدن حسن شيخ محمود مدحوينها عصوبة جمهورية فدرالك الصومالية أي مانت هلكن وقبل لابنا ينويه سفيل الصومالية أو كشقين دونه نقن دون تهلكن حفيز كيس رسمي جاء يوليبا هو يجا وكد جينها عاصمة دلكا مدحويني هراء دلكا محمد عبد الله فرماتشو أي مدحوينها عصوبة جمهورية دو سر رسمي وقلا وريجا حفيز كدلكا لوجا أرميو madaxweynaha hore ee dalka maxamed abdullahi farmaajo oo hareer jooga madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud warbaahintana si wada jir ah ula hadlay ayaa tilmaamay inuu ku wareejiyay madaxweynaha jamhuuriyadda dhammaanba xogaha iyo galalka hay'adaha kala duwan ee dawladda si gaar ah wuxuu u tilmaamay ciidamada qalabka sida gaar ahaanna ciidamada ku maqan tababarrada kala duwan ee dalalka caalamka lagu tababaraya si gaar ah dalka Eritrea madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo shacabka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dawladda ayuuna ka dalbaday inay si dhow ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee dalka mudane xasan sheekh maxamuud si qaranku ugu sii tallaabsado horumarro iyo guulo hor leh mudane madaxweyne maantana waxaan kugu wareejiyay sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aada u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso mudane madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sida aad igu wareejisay 5 sano ka hor aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay waxaa ka mid ah hadeen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo madaxweyne farmaajo kaga mahad celiyay sanadihii uu soo daadiyey dowladnimada ayaa tilmaamay inuu u noqon doono saaxiib iyo markaasi mas-uul uu kala tashado howlaha dowladnimada ee ku gadaaman waxa uu sidoo kale tilmaamay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu madaxweynihii hore kala wareegay galalka iyo xogaha hay-adaha dowladda sidoo kale waxa uu si lamida u dalbaday in shacabka soomaaliyeedu ay la shaqeeyaan dowladdiisa madaxweynaha sidoo u sheegay maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka dokumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadlo dhan waan la wareegay dabcan waa un tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa wada fiirin doonaa wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa dibaan ula noqon doonaa waa weydiin doonaa laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha sida ciidamada amniga khaasatan waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen waana wiilasheennii waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan waa ciidan Soomaaliyeed dalka Soomaaliya iska leh qofna ma lahayn dal kalena ma laha taasi waa halkaas inaha kaloo dhanna deen cafinta way soo socotay haddana way socotaa waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato kuna dhammaan karto waana ka shaqaynaynaa haddii aan la yiraa inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waxaana intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado madaxweynuhu waa mahadsan yahay waana oday Soomaaliyeed waana la joogaa meel kasta uu joogo ilaahay idinkiisa waana la tasho doonaa waana muxuu ahaay iska warqabi doonaa haddii aan la yiraa madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka sidoo kale waxaa intaa kadib stageka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee talada la wareegay mudane xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne farmaajo ayaana mar kale wada jir salaan sharaf uga qaatay cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kooxda baanda muusiga ee militariga Soomaaliya munaasabaddan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaana ah astaan muujinaysa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna oo sanad weliba waa 4 sanaba mar sidaan oo kale uga qabsoonta halkan oo ay madaxda
ku guuleysta doorashadu ee si nabadgelyo ah xukunka isugu wareejinayaan taasi oo ah astaan u gaar ah dowladnimadeena aynu uga duwanahay dalal badan oo caalamka oo qaaradeena iyo dunida inteeda kaleba ku yaala Shucayb Maxamed Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Finland Soomaaliya